muslimiinta kenya ayaa ka falceliyay arrin baraha bulshada qabsatay kadib markii uu soo baxay muuqaalka siyaasi kenyan oo haweeney muslimad ah ku cadaadinaya inay habsiiso imaamka masjidka jaamic moscow ee dalka kenya sheekh jamaaluddiin cismaan oo war saxaafadeed soo saaray ayaa cambaareeyey falkan wuxuuna sheegay inay sumcadil ku tahay haweenka islamarkaana aysan marnaba ahayn in lagu qasbo warbaahinta iyo baraha bulshada kenya ayaa si weyn hadalhayn uga dhaliyey muuqaalka laga duubay mid ka mid ah xildhibaanada ismaamulka nairobi oo ku cadaadinaya salaan iyo inuu isku duubay xilli ay xalfad dhalasho xafiis ka socotay afhayeenka baarlamaanka ismaamulka nairobi ayaa la arkayey isaga oo dhex wareegaya hoolka laabtana gelinaya dumar iyo dad kale oo goobta kula sugan waxaase markii dambe uu usoo dhaqaaqay sida muuqaalka laga arkayay dhanka gabadhan soomaalida ah isagoona danaynaya inay u istaagto oo si fiican u laabgeliso hase yeeshee ay ka muuqatay inay ka diida balse uu si qasab u doonayay inay u istaagto waxaa kaloo la arkayay rag kaloo dhankeeda gadaalo fadhiyo oo iyana muujinaya codsi ah inay u kacdo mas-uulka oo ay si wacan u salaanto iyagoo kor ugu dhawaaqaya salaamiya watu oo ah dadka salaan dadka salaan gabadhan oo ku jirta xildhibaanada baarlamaanka ismaamulka nairobi ayaa la arkayay iyadoo si xishood leh madax hoos u fooraarisay oo aanan doonaynin inay xitaa sare u kacdo aakhirkii oo ay si dirqay u istaagtay waxaa ka muuqatay sida aysan ugu faraxsanayn inuu gacmihiisa ku salaamo ama uu isugu duubo markii muuqaalku uu ku baahay baraha bulshada ayaa hogaamiyaasha muslimiinta waxa ay ku baaqeen inay afhayeenka baarlamaanka ismaamulka nairobi xafiiska laga eriyo waxayna falkaani ku qeexeen farxumayn ururka qaramada muslimiinta ayaa ku baaqay in ninkan lagu soo ooga dacwad kufsi ah qareen cabdinaasir cabdulaahi oo ka hadlay falkan ayaa cambaareeyey isagoo xusay inay tahay weerar gacan ka hadal ah tani waa gacan ka hadal gafweyn oo lagu sameeyey qofka marwada ah aad baan ula yaabi doonaa haddii aan la door bidin eedeymaha dembiyada qareen sare axmed naasir cabdulaahi ayaa bartiisa ekas ku soo qoray sanatar hore oo ka tirsan maamulka mandheera ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida adag uga hadlay falkan isagoo la hadlay warbaahinta ayuuna falkani ku tilmaamay fal xadgudub ku ah xaquuqda gabadha iyo qaanuunka waddanka sidoo kalena ay foolxumo ku tahay in mas-uul xafiis dowladeed maamulo uu sidaa u dhaqmo isbitaalka dawo clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweynta dhalmola-aanta daaweynta infectionka daaweynta caada wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada daaweynta burobiyootka iyo qaliimadooda daaweynta kaadibaxsadka socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha doctoraysa qamar taawane axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamugaan dawo clinic